Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada channelka Xaange. Dunida aan ku noolnahay waxa ku nool dad gaaray balaayin qof oo aan isku mid ahayn. Xitaa haddii ay yihiin mataano, waxuna ay ku kala duwan yihiin lagu kala garan karo. Waxaa jira dad dhashay oo xubnahoodu naaqus yihiin, kuwaas oo dib ku qaba xubnahoodaasi naaquska. Dhanka kale waxaa jira dad ku dhashay xubno dheeri ah iyagoo iyagana dib ay ku qabaan xubnahaasi dheeriga. Qaalkan wuxuu ka hadlayaa dadka ku dhashay xubnaha dheeriga ah, shakhsiyaadkooda ugu caansan. Lakshmi Tatma waa gabar yar oo u dhalatay gobolka Bihar ee dalka Hindiya. Lakshmi Tatma waxay ku dhalatay xubno dheeri ah, 4 gacmood iyo 4 lugood, kuwaas oo ku dhagan budiyaheeda. Arintaas oo sababtay muuqaal layaab leh. Lakshmi ma awoodin inay socoto ama istaagto, laakiin nasiib wanaag waxa lagu guuleystay in laga saaro xubnahaasi dheeri. Hadda Lakshmi way aadaa iskoolkeeda, way socon kartaa, istaagina kartaa kadib markii lagu sameeyay qalin qaatay 72 saacado, kaasoo ugu dambeyntiina lagu guuleystay. Lidan Dominic waa gabar yar oo ku dhalatay lugo ku yaalla dhabarka, kuwaasoo ku dhegan dhabarkeeda. Arrintani ayay dhakhaatiirtu ku tilmaameen arrin aad u halis ah oo ku cusub dunida. Dambeyntii waxaa lagu sameeyay qalliin qaatay saacado, hadda waxay u nooshahay sida carruurta kale ama dadka caadiga. Baby Honho waa cunug yar oo ku dhashay 3 koonfurood iyo suul, malahan cudud iyo suulal fara badan ama 4 suul. Farahaasi ayaa waxa ay ku hayaan dhibaato aad u weyn. Dibak Baswar wuxuu ku dhashay 4 lugood iyo 4 gacmood. Dibak Baswan oo qoyskiisa jeclaayeen inay arkaan isagoo la mid ah carruurta kale, waxaa dhib ku hayay cunidda cunno badan. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in laga saaro xubnihii dheeriga ah. Qoyskiisa ayaa aamin waayay sida uu usoo kabsaday wiilkooda. Hadda wuxuu u nool yahay sida dadka caadiga ah oo kale, kadib markii lagu sameeyay qalliin qaatay saacado. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, saar taabanka bell-ka si uu kugu soo dhaco muuqaal walba oo aan soo dhigno. Mahadsanid.